أفرغ فوض أيا دمتي أو استعماشي تلال كان أستر السنكا ضد بدن إسبتال هذا أيا لدقي أو ديج حنجروغا لغو أركي ديج حنجروغا يتلال كان ما حق يجسين إن حرير كده حي هذا يوكتن ده لأنه شاكل وحا إلاها دلسمي بارتانا دورة سيان أفيرينو إن حرير وكده حي ديج حنجروغا دادك قاركي سلغو أركي يقال شهد تلالك وحانا بارتانك هردعاها نوغا صوبحي على مدو موجين كرو إني ديعي كرتو لونا بدين أيو إن حرير وكده حيين كرو لبداس لكن إلاها دمهينو عدين إي جواب رسميه oo muujinayo in xiriir toos ah uu ka dhaxeeyo qaadashada talaalka dhig xinjirowga iyo xitaa dadka qaarkii oo isku arkay dhig furan gudaha jirka. Magacaygu waa Farxaan Cali Xalane, waxaan ka socdaa ururka Info 123 iyo hay'adda warbaahinta Nursom oo alaaba idin soo gudbisa warbixinada ugu dambeeyay ee coronavirus iyo go'aamada dawladda ka soo baxa. Waxa dawladda Norway soo saartay warbixin sheegaysa in dib loo dhigay isticmaalka talaalka AstraZeneca. Waxaan la joogaa agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee Macxadka Caafimaadka Dadweynaha ee waddanka Norway, Mr. Geir Boklum. Su'aasha koowaad oo aan weydiinayaa waxay tahay, waxaad sii dheereysay dib u dhigista isticmaalka talaalka AstraZeneca, arintaas maxaa u sabab ah? Sababta aan go'aankaas u qaadanay waa marka koowaad waxaan dhacdooyinkan u aragnaa kuwa halis ah, waxaan rabnaa inaan sii baarno in talaalku uu sabab u ahaa dhacdooyinkan iyo in kale. Si gaar ah waxaan rabnaa inaan u fiirsano dhacdooyinka afarta ee dhimashada la xiriira. Waxaan baaritaan ku samayn doonaa xiriirka ka dhexeeya qaadashada talaalka iyo dhimashada. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan si gooni ah u baarno waxa sababay dhacdooyinkan, qaabka calaamadaha dadka lagu arkay ay u sameysan yihiin, iyo inay yihiin kuwa naadira oo aan horey loo arkin ama kuwii caadiga ahaa ee hore loo yaqaanay. Marka saddexaad, waxaan rabnaa in haddii ay noo caddaato in calaamadaha ay yihiin kuwa ka dhashay talaalka, inaan sii ogaano in arrintan ay saameyn gaara ku leedahay qaybo ka mid ah bulshada, iyadoo markaas da'da laga cabir qaadanayo ama waxyaabo kale lagu qiimeynayo si aan u ogaano qaybta dadweynaha ka mid ah ee arrintan u nuglaan karo ama saameynta xooggan ee ku yeelan karto. Arrinta afraad ee aan rabno inaan baarno waa saameynta arrintan ku yeelan karto talaalista dadweynaha haddii ay noqoto in go'aan isbeddel ah la qaato. Afar qofood ayaa dhimatay oo isticmaashay talaalkan AstraZeneca, dad badan isbitaalada ayaa la dhigay oo dhiig xinjirowgan lagu arkay. Dhiig xinjirowga iyo talaalkan ma xaqiijiseen in xiriir ka dhexeeyo? Waxaa ilaa hadda la sameeyey baaritaano dhowr ah si aan u fiirino in xiriir uu ka dhexeeyo dhiig xinjirowga dadka qaarkiis lagu arkay iyo qaadashada talaalka. Waxaana baaritaanka hordhacaha nooga soo baxay calaamado muujin karo inay dhici karto, loona badinayo in xiriir uu ka dhexeyn karo labadaas. Laakiin ilaa hadda ma hayno caddayn iyo jawaab rasmi ah oo muujinayo in xiriir toos ah uu ka dhexeeyo qaadashada talaalka dhiig xinjirowga iyo xitaa dadka qaarkii oo isku arkay dhiig furan gudaha jirka ah. Dalal badan oo Yuruba talaalkan isticmaalkiisa soo sii wadaan sida Ingiriiska, Norway iyadoo maxay u istaajisay? Dhammaan wadamada oo dhan waxaan aragnaa in halisaha ka dhasha saameynta fayraska corona ay mar walba ku badan yihiin dadka waayeelka ah, gaar ahaan kuwa ay da'doodu ka weyn tahay 65 sano. Sidaas darteed ay dadka waayeelka ah mar walba faa'iido ugu jirtaa inay talaalka qaataan. Ilaa hadda ma hayno tirakoob saxa oo sheegaya saameynta calaamadaha cusub ay ku yeesheen dadka waayeelka ah marka la joogo gudaha Norway. Saas ay tahay, waxaa socoto qiimeyn lagu sameynayo in nooca talaalka ah ee la hakiyey dib loogu bilaabo dadka waayeelka ah, sababtoo ah halista la hubo ee xanuunkan uu u keeni karo ayaa sida muuqato wax badan ka badan calaamadaha aan ilaa hadda la xaqiijin ee talaalka ka dhalan karo, waaba haddii la xaqiijiye. Waana halkaas halka ay wadamadu ku qaybsameen. Denmark iyo Norway waxay go'aansadeen in la hakiyo adeegsiga talaalka noocaas ah ilaa inta laga helayo macluumaad dheeri ah, halka Sweden iyo Finland ay go'aansadeen in talaalka la siin karo
dadka ka waaweyn 65 sano, Iceland waxay siisaa dadka ka waaweyn 70 sano, Faransiiska oo kalena waxay talaalka siiyaan dadka ka waaweyn 55 sano. Marka la fiiriyo wadan walba qiimeyn saxa oo xaaladiisa gaarka ku saabsan ayuu sameeyey. Laakiin Norway waxaan go'aansanay inaan sii sugno waqti dheeri ah si aan u hubsanno halista saameynta uu noocan talaalka ah u keeni karo dadka waayeelka ee bulshada ka tirsan. Qorshihii hore ee talaalka wuxuu ahay in dadka 65 sano ka weyn la talaalo ka hor bisha Juun. Qorshahaas maxaa iska bedelay? Wax isbedela qorshahaas kuma uusan imaan. Waxaan barajo ka qabnaa in dhammaan dadka ka waaweyn 18 sano la talaalo wixii ka horreeya bisha Juun. Haddii la isku raaco in la joojiyo adeegsiga nooca talaalka AstraZeneca qaybo ka mid a bulshada ama gebi ahaanba, waxaa markaas nagu dhici doono dib u dhac gaaraya isbuuc ilaa 2 isbuuc. Laakiin waxaa ku xiran shardi ah in shirkadaha kale ee aanagalna heshiiska talaalka ay keenaan talaalkii aan kula ballanay inay Norway soo gaarsiiyaan isbuucyada soo socda. Ugu dambeyn, goormaa laga yaabaa magaalada Oslo in dib loo furo ama guud ahaan waddanka oo caadi ku soo xaaladdu ay caadi ku soo laabato? Arrintaas waxay ku xiran tahay sida uu hadba noqdo barnaamijka gaarsiinta talaalka ee bulshada. Waxaan ka fikiraynaa in marka ay talaalka qaataan inta ugu badan ee dadka ay da'doodu ka weyn tahay 45 sano, in la qiimeeyo in waddanka si tartiib tartiib ah markaas loo bilaabo in la furo. Waxaana ku rajo weynahay in arrintaas ay dhacdo bisha May dhexdeeda ama dhammaadkeeda. Laakiin si taas loo gaaro waxay iyadana ku xiran tahay in la qiimeeyo xaaladda xakamaynta faafitaanka fayruska si markaas si taxadar leh waddanka dib loogu furo. Det har at man forsiktig begynner å åpne.